maanta waa falanqaynta siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Halka aad igala socotaana waa shaashadii Ubax Media 24. waxaanu doonaynaa maanta, oo aan doonayaa bulshadu inay ra'yigeeda ka dhiibato arrin, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xilli kaambeyn lagu jiro, doorasho dhaqsaana la filayo haddii Alla ka dhigo inay Soomaaliland ka dhacdo. waxaa aad iyo aad loo faalleeyey loona qiimeeyey siyaasiyiinta ku jira saaxadda siyaasadda iyo qiimaha ay bulshada reer Soomaaliland dhexdeeda ku kala leeyihiin. Sidaa darteed, waxaa loo baahan yahay in la qiimeeyo oo barnaamijkan qiimaha siyaasigaaga runtii si weyn loogu qaadaa dhigo. Haddaba, annagoo barnaamijyo taxanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo oo qiimaha siyaasigaaga ah ay idiin soo bixi doonaan, ra'yiga bulshada iyo dadweynahana aan si walba u qiimeyn doono. Waxaan jecelahay maanta in mawduuceenu ahaado afar arrimood, may afar siyaasi, hadba saa doontaan u dhiga. Waxa aynu qiimeynaynaa saaxadda siyaasadda loolanka ku jira xilligan, oo aynu ka soo qaadanayno afar siyaasi oo intaa idin hormaraya, si aad u qiimeysaan oo ay qiimaha ay kala mudan yihiin aad ugala soo dhexbaxdaan. Aan ku bilaabo horta afarta siyaasi waxa weeye: guddoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga Ucid Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro. Afartaa oo lababa isku reer yihiin ayaynu doonaynaa inaanu qiimeyno. Haddaan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxa beeshiisa kala dhex tirtamaya oo dhinaca kale kaga jira guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaj Xasan. Qiime intee le'eg ayay bulshada dhexdeeda ku kala leeyihiin mid walibana maalintee buu leeyahay. Waa markaynu xulasho rasmi ah oo qiimeynteeda iyo qadarinteeda leh aynu wax ku xulanayno. Waa markaynu eegayno lixda jeclada qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa markaynu eegayno yaa dano ah. Waa markaynu ka fursan weyno laba nin oo reer Hebeela keebaa mudan. Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo Maxamed Kaahin iyo anigu waxaan ka soo jeednaa been la yidhaaho war jeclo. Waxaanu ka siinahay Nuux. Labadooduse waxay yihiin laba nin oo iska kayxigo Faarax Cabdilla. Laakiin markaan qiimeeyo, anoo marka horeba u arkay inay khaladba tahay in Xirsi iyo Maxamed Kaahin ay beesha dhexdeeda iskaga dhararsadaan, anoo khalad u arka. Labadooduna ii siman yihiin marka dhinac loo eego. Qiimeynta iyo qadarinta waxa leh Maxamed Kaahin Axmed. Weliba marka si loo eego, haddaan anigu Cabdiraxmaan ahaan jecelahay, keebaa furfuran, keebaa salaam wanaagsan, keebaa maxaa la yidhaahdaa dabdabacsan, haddaan si u eego waxaa laga yeelay Xirsi oran lahaa. Laakiin anigu damiirkaygu marna ima siinayo
inaan xirsi iyo maxamed kaahin tartan siiyo. maxamed kaahin qaranka naftiisa u huray. maxamed kaahin weli dollar qalankaasi leeyahay kuma tagrifalin. maxamed kaahin bulshada reer Somaliland siduu isugu wadi lahaa ee dad wanaagsan oo nadiifo oo bulsho wanaagsan isugu hayn lahaa buu ka shaqeeyaa. maxamed kaahin laaluus iyo kala furfur iyo bulshadaada kala dil kuma shaqeeyo. maxamed kaahin qaranka jamhuuriyadda Somaliland cadow kuma aha qof cadow ku aana weligii lama saaxibin lama mana taageerin. maxamed kaahin ilaa iyo maalintii uu garaasaday ilaa iyo maanta waxa uu ku hawshaysan yahay sidii qarankan iyo dadkiisu ay u noqon lahaayeen kuwa sumcada caalamka ku leh. taa beddelkeeda xirsi Cali Xaaji Xasan, intaas oo negative ah ayaynu ka haynaa hantidii ummaddan markii uu siilaanyo kaga shaqaynayay uu ku tagrifalay siduu doonan ugu ka yaala bulshada reer Somaliland intii uu arkay inays haysataba uu kala furfuray uu kala fogeeyey. qaranka jamhuuriyadda Somaliland maalin wax dan u ah ma gashanin, wuxuu ku xumeeyey mooyaane. siyaasadda kulmiye iyo maxamed kaahin baa soo geliyey inuu isku dhirariyaana waa ku khald. ciddii isku dhirarisaana way ku khaldan tahay aragtideeda. marka intaasoo dhami jirto waxaa inagu ceeba oo inagu meel ka dhaca inaan maxamed kaahin iyo xirsi meel soo wada istaajino laba taytaloo simanna ugu wada yeedhno. taasi waa taa. waxaa soo haray oo iyaguna saaxadda ku jira Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo anigu waxaan isku nahay markii hore reer Somaliland, waxaan isku nahay reer Sheikh Saxaab, laakiin labadoodu iska kay xigaano waa laba nin oo garxajisa. sidaasoo ay tahay Faysal oo isagu ciro siyaasadda soo geliyey qaranka jamhuuriyadda Somaliland uga lix jeclo badan tartan siin maayo isku meel la ima joogaan. Faysal qaranka eray u dan ah mooyaane weli eray ka dhan ah ma odhanin oo kaafkiisa kama soo yeedhin. Faysal bulshada reer Somaliland inay u simanto isku ilaaliya mooyaane weli isagoo kala fagaya maynan arag. Faysal oo fureen oo ciidanka qaranka dhabarka jabiyey ciidankii qarankana qaarkood intuu laayay ku istaagay oo in adeerkiisa uu ku faanayay maynan arag. Faysal xisbi uu gudoomiyaha ka yahay musharaxa ka yahay isagoo xisbi reer Hebele ugu yeedhay maynan arag. Faysal isagoo talaayo oo reer Hebele u codsiiya leh maynan arag. taa beddelkeeda oo dhan waxaynu ka aragnay ciro. marka in maanta iyagana la tartan siiyo gef qaran iyo gef siyaasadeed buu weeye waa marka qarannimo la eegayo. muwaadin waad ku darsan kartaa faalladaada iyadoo qoraal ah. aniga aragtidaydu waa taa. taan mawduucyada taxanaha ka samayn doonaana waa taa haddii alla ka dhigo. mawduucaygu waa koobaya maanta taasi ku salaysan yahay afartan ila laysna ciriyaya qiimaha ay ku kala leeyihiin qaranka jamhuuriyadda Somaliland baan idiin sharixi doonaa saacad haddii alla ka dhigo. intaan markale hawada ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.